waxanahay wahdiga dugsiyada. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي وكل كن سدحات برمجك أونلاين كعشرة دقائق بحيين وين بلعبنا دون عشر كيلو ونسيو ذي دون إن شاء الله. وحسن يدي حسوسين يا عشر كان مادة هيستريكا وحلو بطلق قلي ardada gelinka hore ee boys and girls labadaba ablaa iyo nimadaba lagu talagalay gelin dambi gelin horeba ka faa'iisadona marka ardayda gelinka hore iyo gelinka dambe insha Allah saasina la socon doona. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabayaa waa chapter keenay in way noosi sura chapter 6 ee ka hadlayay democracy and human rights, waxa loo yaqaan dimuqraadiyadda iyo xuquuqda insaanka iyo xuquuqda aadanaha. Casharka saddexaad bay noo noqonayaa marka waa lesson 3 laba cashar oo soo qaadanay. Casharkii ugu dambeeyay waxyaabaha ka soo hadlayna waxaa ka mid ah advantage and disadvantage of democracy, khasaaraha iyo faa'iidada ay leedahay waxa la yaqaan dimuqraadiyadu, waxyaabaha khasaaraha ay leedahay iyo waxyaabaha muhiimadda ay leedahay ama yeelan karta haddii jiraan wax muhiim ah. Waay casharkeena maanta wuxuu ka bilaabayaa human rights, xuquuqda aadanaha ama xuquuqda insaanka waxa loo yaqaan ayuu ka bilaabayaa human rights. Marka haddii ereyga la yidhaahdo what's human right, dii la yidhaahdo waa maxay xuquuqda aadanaha hadii la yidhaahdo. Definition: human rights can be defined, human right ka ma xuquuqda aadanaha waxa lagu qeexi karaa as the legal claims oo doodaanka qof ku doodayo that universally belong to a people, qof yani si guud marka loo dadka ay wada leeyihiin ama wadaagaan waa xuquuq qof walba uu leeyahay. From the time they are born, xilliga laga soo bilaabo xilligu dhashay, regardless of race, iyadoo loo eegay race, race marka waxa uu waa midabkii tribe, iyadoo loo eegay qabiil, place of origin, halku qofku tusaale ahaan oo kale uu ka soo jeedo, iyadoo loo eegay age, iyadoo da loo eegay or political beliefs ama waxa qofku siyaasadan u aaminsan, iyadoo loo eegay. Waana xuquuqda insaanka waxa la yiraahdaa waa ku dooditaanka sharciga ah, legal claims qofku uu sheeganayo ama uu ku doodayo that universally belongs, si caam ama si guud u leeyahay to people, dadka ay u leeyihiin xilliga yeelanaya. From the time they are born, xilliga dhashaan laga soo bilaabo, regardless of race, iyadoo loo eegay midab loo eegay qabiil loo eegay halku ku dhashay loo eegay wuxuu aaminsan siyaasadaha yani waxyaabo marka siyaasadu soo qaab qaatay ama talaan oo kale wuxuu aaminsan belief garaysan yahay politically dadku da siyaasadaha kala duwanaan karaan. Waay marka definition soo akaas human rights are important for a number of reasons. Waxaa loo qaraa xuquuqda aadanaha ama xuquuqda insaan muhiimada uu leeyahay, important for a number of reasons, sababo dhowr ah ayuu marka muhiim u yahay. Waxaa loo yaqaan human rights human rights number 1, human rights are necessary, wuxuu daruur u yahay for a human being, binaadnimada, to satisfy, to meet, si uu qofku ula kulmo both their physical and spiritual needs, si uu qofku u heli karo xuquuqdii uu lahaa ee tii nafeed iyo tii jireed labadiiba inuu helo qofku, oo xuquuqdiisii yani la ilaaliyo, tii yani naftiisa iyo physicalkiisa labadiiba in la ilaaliyo. Taas waxyaabaha marka xuquuqda aadanaha ay ka mid tahay ama la ilaalinayo. Qodobka labaad, rights are inherent to human, xuquuqda waxa kamid ah xuquuqada, xuquuqda insaanka waxa kamid ah dhaxalkiiba dad soo galayo, islaamku buu ka hadlay dhaxalka si la isu dhaxlayo ama dadku dhaxalka u kala qaadanayaan waa kamid. Rights are empowered, xuquuqda waxay awood u yeeshaa citizens, muwaadiniinta residents, iyo dadka marka meel degan ama magaalo degan, by giving them control, iyadoo siinaysa control ila marka ay hor istaagaan ama controlaan decision making organs of the state, decision making organs of the state, iyagoo hor istaagi kara ama controli kara go'aamada ay gaadhi karaan xubnaha kamid ah state ama qaranka kamid ah, macna go'aan la soo saaray way hor istaagi karaan citizens. Taasina maxay waa xuquuqda human rights ku siinayo uu dadkii u siinayo oo uu empower gareynaya ama xoog ama awood buu yeelaya. Waay waxa kamid ah xuquuqdaha uu bini'aadamku leeyahay ama insaanku leeyahay, respect for human rights, in la ixtiraamo xuquuqda aadanaha. Marka ixtiraamka xuquuqda aadanaha maxay tarasaa? Limits internal and external conflict, waxa ilaalisa hadii jira uu yareeyaa ama uu hoos u dhigayaa
khilaafyada gudaha iyo khilaafyada dibaddaba. Our strength is wuxuu xoojinayaa national unity midnimada qaranka. Tu khilaaf ku yaraado de midnimada xubka qaranka ayaa xoogaysanaysa. Marka yaani la ixtiraamo human rights kan la ilaaliyo, xuquuqda insaanka in la ilaaliyo, waxa arintaas yareynaysa limits means reduces. Waxa yareynaysa oo hoos u dhigaysa internal and external conflict khilaafyada gudaha wadanka gudisa ka dhaca iyo khilaaf marka ay marayaan ee jar yaraas waxaan xoojisa strengthen national unity midnimada qarankana way xoojisa way tan soo ururina casharkeen waxaan dhigay ka hadalay human rights waxa uu yahay baan sheegnay waxaan sheegnay a number of reasons sababa dhowra oo waxa loo yaqaan human rights ku muhiim u yahay oo muhiim u yahay waxa ka mid ah baan dhigay maxay qofka tusaale ahaan kale yaani in la ilaaliyo naftiisi iyo jirkiisa inta meel la ilaaliyo in tusaale ahaan kale inheritance to human xuquuqda marka qofku u yeelanayo dhaxalka marka uu sameeyo rights are empowered citizens waxa ka mid ah xuquuqda uu leeyahay dadku ay muwaadiniinta ay awood u yeelanayaan in go'aan la qaadaan decision making ay sameeyaan organs dawladdu ay sameeyaan hor istaagaan ay joojin karaan ila ixtiraamo xuquuqda aadanaha waxay hoos u dhigtaa ama yareysaa khilaafaad waxaan xoojisaa national unity midnimada qarankana way xoojisaa halkaas ayuu casharkeedii maanta ku soo koobi doonaa insha Allah waa inoo darsiga dambe ku xiga insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh